go'aankeeda leedahay inta badan heshiisyada hore u dhacay ee aan wax ku aan annaga rabnay inaan ku biirna aan rabno wax ku beddelkooda aad ay nooga adkaanaysaan. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo. Wasiir, waxaad ogtahay dalalka caalamka ee qaramada midoobay ay kooban yihiin sharciyadda isku midka ma wada aha, ama xakun ha noqoto ama soo eedaynta ha noqoto isku mid lagama wada aha. Waayo anagu waxaan nahay dan 100% islaam ah, muslim ah. Qofkan for example qof dila iyo qofka criminal sameeyo xukuma aan ku qaadano ayay leeyihiin. Maxaa arrintaas iyadaa markii aad fiirisid kaaga soo baxay oo muxuu ahaa aad u aragtaa in aan ku kala duwannahay kaljar ahaan iyo sharci ahaanba waxyaabaha aan ku kala duwannahay ee aad ku soo aragtay ee aan rabno inaan guddigii shaqada ku lahaayna ay soo eegaan haddii aan ku biiri karina iyo haddii aan ku biiri karinba. Hadda aqrintaada waxaa noogu muuqatay inaad aada ugu xamaadsadaysan tahay in aad rabto in lagu biiro oo la ansixiyo oo sharcigaas qayb aan ka noqonno. Laakiin kala duwanaasho dhinaca kaljirka, dhinaca diinta, dhinaca wax walba ahaa jira, maxaan ka bedeli karnaa? Su-aashaas waa su-aashii hadda xildhibaankii iga horreeyeyna uu weydiiyey oona adkaynahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. U soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dega App Store iyo Play Store abka Dahab Plus. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.